Is-rasaaseyn Dibna oo dhexiisa labada ciidan ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusomareeb ee xarunta Maamulka galmudug sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareediyo lagu kalsoon yahay Is-rasaaseynta ayaa dhexmartay ciidamada ilaalada oo ah madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Qoor Qoor iyo askar guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladaasi dagaalka ayaa waxa uu yimid markii madaxweyne Qoor Qoor oo dhagax dhigay xarunta madaxtooyada galmudug oo laga dhisay xerada 22aad uu tagay xerada oo fariisan u ah ciidamada qaybta 22aad ciidamada ku sugan xarunta ayaa la sheegay inay kadib diideen in madaxweynuhu soo galo halkaasi kadibna waxa bilaabantay is-rasaaseyn socotay dhowr daqiiqo wararka ayaa sheegay in labada askari oo ka mid ah ilaalada madaxweyne Qoor Qoor ay halkaasi ku geeriyoodeen halka qaar kale ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadda ma cadda sida ay ku timi in ayada oo aan ciidanka jooga xarunta la wargelin marka hore lagana helin ogolaansho madaxweyne Qoor Qoor ku damcay inuu dhagax dhigo xarunta maamulka galmudug ayaa la filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan dhacdadan amse muuse cabdi xamse talha star tv